waxaa si rasmi halkan uga furmay shirka ganacsiga afrika ee sanadka 2017-ka kaasuu ka qaybgalayay wafdi ka socda dowladda federaalka ee soomaaliya uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah mudane maxamed cabdullaahi farmaajo shirka ayaa looga hadlay fursadaha maalgelinta ee ay haysato qaaraddan afrika iyadoo ay ka soo qaybgaleen maalgashayaal ka socda dunida dowladda soomaaliya ayaa ka hadashay muhiimadda afrika ay u leedahay xilligan dhanka maalgashiga wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya yuusuf garaad cumar oo hadal ka jeediyey madasha shirkan ayaa sheegay in afrika ay tahay qaarad aad qani u ah islamarkaana ay u baahan tahay maalgashi waxaa wasiirku uu ka hadlay soomaaliya iyo halka ay ku taallo iyo sida ay adduunyada muhiim ugu tahay marka laga hadlayo maalgashiga isagoo ka hadlay sharciyada dhanka maalgashiga oo dowladda soomaaliya ay wax badan ka qabatay soomaaliya waxay ku taallaa meel barakaysan waxaay muhiim u tahay isku xirka afrika eeshiya iyo dunida inteeda kale waxay leedahay kheyraad dahan sida dalal badan oo afrika ah soomaaliya waxay garowsan tahay dadaalka muhiimka ah ee midowda afrika uu wado si loo helo qaarad isku xiran oo isku suntan ganacsi hora isdhexgal bulsho iyo isdhexgal dhaqaale iyadoo la qiimeynayo badeecadda iyo adeegyada diyaarka ka ah afrika lana gaarsiin kara adduunka oo idil siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda soomaaliya waxay salka u dhigtay in maalgelintu tahay wadnaha caalamku ku horumaray waxaan u baahannaha inaan afrika ka dhigno meel qaaradda iyo dunida inteeda kale wax u dhoofisa dhinaca kale wasiirka qorsheynta iskaashiga caalamiga dowladda soomaaliya ayaa ka hadlay kulamo ay la yeesheen dhammaan maalgeliyaasha iyo ganacsatadii ka socotay dunida ee shirkan ka soo qayb galay isagoo sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in sannadaha soo socda soomaaliya ay hesho maalgashi gaar ahaana dadka halkan yimid iyo shirkadaha yimidba ay soomaaliya maalgashi ka samaystaan runtii waxay ku tusaa soomaaliya muhiimadda la siiyey shirarkii badnaa ka qayb galnay maanta waxyaalo fara badan oo waxa jira sidmetina fara badan ka qayb galnay insha allah waxaan rajaynaa haddii aad laydmo in dad fara badan halka joogay oo ganacsataa aan la kulanay in ay waddanka yimaadaan oo maalgashadaan oo sharaxnay fursadaha soomaaliya ka jira ganacsiga waxaan u sharaxnay sharcigan maalgashiga waxaan u sharaxnay dhulka iyo khayraadka lahayna siiyay intuu leegyahay waxyaalahaas oo dhan u sharaxnay waxaan rajaynaynaa haddii aad laydmo inaan dad badan soo kasban doonno oo dad badan u iman doonaan dhowaan isagu dhaqsaa badan cali baashi cabdullaahi warbaahinta qaranka magaalada sharm sheekh ee dalka masar